محمد عمر طلحة وكثير سان حلبانة وقولها شعبك يو حلبان يدريس عبد الأخطر سان حلبان يدريس واحد كم إذا حلبانو بوغضي ديقان هذا يعني أتكسو جديد بحاكا يبحي انت يعني بوغشات كدوتي كونفرق البيت ها ورمتا ورطو حانها حلبان ذي أبحي ديقان ذي كسو جديد سيبو كونفرق البيت عاصمة دي الهدو كميل جاركا بلوان تقني يو أغارك ديقان ذا كل دو أن تقني markaan tagnay anaga waxaan sameeyney ugu horeyntii horta waxaan ku dadaalnay in aan san bulshada ula kulmi lahayn xafiis aan ka furnay meesh xafiis oo xilbanaada ay leeyihiin aan ka furnay konfur galbeed oo konfur galbeed markaan furnay ka bacdi waxaan qaabilnay qaybaha kala duwan bulshada aqoonyahanada aan qaabilnay ardayda jaamacadaha aan qaabilnay mas'uuliyiinta konfur galbeed ilaa heer wasiir aan qaabilnay markaas iyo kusimahi markaan anagoo markaas u kuurgalayno xaaladda markaas meesha ka jirta sideedaba hadda waxa waaye baylo waxay noqotay xaruntii barakacyaashay noqotay ku dhawaad 50,000 oo qoys aan ku qiyaasnay inay joogaan macnaha waxaa hadda iyadoo deegaanada koonfur galbeed saddexda gobol qaar roob waa heleen deegaanada qaar ka mid ah qaarna roobkii ma helen guug ahaa markaan waxaa badnaa kuwa hadda soo qaxayaa badnaa ilaa waxaa jiro dad ka yimid ilaa shabeelada hoose oo doonaha doodaaleh dad ka yimid qasax dheeraa jiray dad ka yimid ufurow ilaa boqol oo badanaa aysan wax rooba aysan helin dadkii ay abaartii hore iyadoo jirta haddana roob la-aan ay ku dhacday markaasay waxay soo aadeen magaaladii baylowo markaan magaaladii dadka degan iyo haddu haddaad fiirisid iyo dadka soo barakacay inay isla egyihiin aad u malaynaysaa waxaa kaloo jiro maxaa la lahayay hay-ado badan oo hadda wada inay wax taakuleeyaan oo mucaawano ay siiyaan maxaa lalahay ha ahaato koonfur galbeed ama dowladda hay-ado ka socda ama hay-adihii samafalka ahaa ee magaalada jooga markaan dhibka ugu weynaa hadda wuxuu ahaa barakacyaashaas meelaha aan booqanayna waxaa ka mid ahaa ilaa 20 kam oo kale aan booqanay kamanku waa ka badan yihiin markii waxaan qiyaasnay markaan weydiinay guddigii ku shaqada lahaa abaaraha ilaa 50,000 oo qoys waa gaarayaan maalinta anaga aan meesha ay ugu celi 50,000 oo qoys oo ku nool 20 xarun oo barakacyaal waa ka badan yihin xarumaha laakiin tirada maarkan qoysaska aad u badan maalintaan tegaynay annaga maxaa lalahay iyo intaan maalin walbaba dadaa soo galaan saa ka warqabtid hadda qasax dheer eeriyadeeda ufurow waa tay hadda v o eda ay sheegayso dhimasha guddoomihii degmada qasax dheere ka hadlayay in dad ay u dhinteen baahi daraaddeeda oo macnaha muuqaaladooda xataa waa lanoo soo gudbiyey waxaad arkaysaa qof lafihii iyo maqaarkii isku dhigay arkaysaa waa sidii 92-gii oo kale ama 2011-dii labadaas xilli aan soo marnay horta burburkii dowladda dhexe waxay ka dambeeyey 92-gii oo maxaa lalahay madiinatulmowd la dhihi jiray baydhowo saad ka warqabtid iyo 2011-dii markaan waa kale ahayd tii 1992-dii waxay ahayd maxaa lalahay dadkaa sameeyey taas waa dagaaladii sokeeyey ahligii socday dhacii boobkii qofba qofku ka weynaa maxaa lalahay xoog macnaha waxaa waaye meelaha laiska weeraraya tuulooyinka dadka waxaa laga soo dhacay xoolaha laga soo dhacay waa dagaal ahligii ugu xumaa waaye soo mar laakiin kii 2011-dii wuxuu ahaa kii macluush oo maxaa lalahay abaar ay ahayd ruuc milyoon ay ku dhimatay markaas hataan faawan u shaqaynaya waxaan ka qayb qaatay markaas taas iyo tan isku mid maaha tana hadda kasii daran markii tan hadda waxaa waaye deegaanada qaarkood nabadgelyo kama jirto waxaad arkaysaa tuulo tuulo u gudbaysa ma jirto sida hadda bakool oo kale waxa waaye shanta degmo oo bakool degmo u gudbi karta male baydhowo xataa qaarkood qasax dheer iyo buura kama inta kale hataa looma gudbi karo waxa waa xiran tahay wax raashinna galayna male ummaddiina ma ka bixi kartaan waa laleeyahay waxyaalo badan ayaa jiro markaan saas daraaddeed dadkii lugay kusoo baxaan baydhowo yimaadeen degmooyinkii iyo tuulooyinkii inaysan dad jirina u malaynaysaa barkii magaaladaa la wada yimid magaaladiina hay-adihii waa kaafin waayeen maxaa lalahay dadkaas soo barakacay arrintaasaa jirta waxaan la kulmay intaas ahayd markaan riboodaan kasoo qornay kulley waxaan hor geynaynaa way noo dhiman tahay riboodka iyo waxa adinkaad kasoo qorteen iyo cabashooyinka ay tabanayaan intaba professor talxa waxaad ka mid tahay xildhibaanada aanan u safrin deegaanadii laga soo doortay ogaalkeedii muqdisho aad joogtay xildhibaan idris wuxuu kaala soo jeedaa koonfur galbeed soomaaliya wuxuu kaaga duwan yahay kulley waa inta hadda asaga uu sheegay inta adugu marka ma garowsan tahay in yacni xildhibaanadii tagay ay ku dheer yihiin yani ama ay dheer yihiin xildhibaanadii marka aysan aan booqanin deegaanadii laga soo doortay waa mahadsan tahay horta booqashada aan kala qaadno teegis hadday tahay aniga matalan gobol shabeelle hoose aan kasoo jeedaa degmo anaafkooye
أفجوينا مدحويناها جمهورية الصومالية إيو مدحويناها كونفر قلبت مدحوينا فرماجة إيو شريف حسن شيخ آذن إيو وفود كلاو حلبانو إيو أنكا كوبان هاي تلياشا عيدا ماذا إيو وزيركا كاشان ديقا ديك مدى أفجوي واوضا تقنيو داتكي واسو أرنيب وحيكا عبانا يين إيو باهيدا إيقابان إيو كلي سفر إن دين دين وحالة مجالة ومعلن تا سو أرغني وانكسو الله بني هيت لكن فرصة دا جوغيستا إيو حفيز فرشا دا صاحب كيغا إدريس الأخطر إدريس نرى الحمر بواحا ساقو مر شاكل وحري بري كعانكي وحوغا مركا ويرا مارتي ودي دي بي مارتي كعانكا ايا مالنتي دنبا شاكدي سنة واري وضي مارتي ايكو سعوتي رياضة مركا وحو او شاكي ايا مركاسي اي لعضا اللو حري وحوغا معلنكو وحونكا شاكا دي نكي مركي مدو وحرنا كدي بلا سود داي مركا مالنتي دنبا متكوري بدا وحالي ورياي الورن مريوتي وعيرورتي لهورد مكوريسو لسيحدو مكوريسو ديغانكا انكا انتا جوغ لهين اما انكفوري لهين حفيز اما وحي عن سمايل لهين ورتميد لغو نبتقلي كارو او اساقا لايسكوها لهين كارو نبتقلي يديسا ورتمي هيا كهوريس موكت لبانكو ماشي امان كيدا السوغان الدولدو وايد ايق عمتكو هايسو او لايسكوها لهين كارو انتي لدون واسعون كارا ماند كونفر قلبيد اي شبالا هو سكتر سنتا هاي وانا قوبل سديد دقمو صوماليا مانت مرك الله فيريو هل مليون اي واحد جيرو ببليشن كيس اوي هاي واي ورين عكستو برواقه دا وبيقى بضا بيرها واح الهي ابو ريح حوالها كل اوه دا هيستو دادكي سنة مانتا سدا اي حالة دا يكونو ليهن الهي باقران اي حاسو دانا وان نبتقل يادا حق يادا او يادا آنان هيسرين امدا ان نلو واناكسن هيشو ايا سبب هيسو marka xillibaanku haduu jiclaan lahaa inuu marka caday ereer shabeelaha hoose ka soo jeedo dhowr iyo afartan baarnahay afgooyo 30 km u jirto ayaanan anaga madaxweynihii iyo ciidamadii nala socday hadaynan anaga maalinta aanan afgooyo ku gaarin way adkaan lahayd si qof caadi ah xillibaana marka mar aan ogahay inaan kun dambiil oo ramadaan afur in loo geeyo oo aan hay'ad xamla saudiya la yiraahdo aan isku raacnay oo aniga iyo in kale ee markaa ila socotay oo convoy aan marti yar aan wadanay dagaal baan ugu qabsaday oo meesha oo dadka masaakiinta sida loo gaarsiin lahaa ayaa waxay noqotay in aan yacni anaga aan riski ku gali karno oo ninkii martida ay saudiyaan u dhishay bakartay inuu laftirkiisa anaga xabadihii korkeena ee anaga laga riday yoomana hada waxa waaye jugtaas way nagu soo kacaysaa jirbkay waxba gaaray ma malaynaysaa marka dadka afgooye joogo dacwad marka laga qaaday toortoor bay tagayaan ma gartay cadaalad halkaasay u raadsadaan oo iska daaya xamar halka inay soo aadaan xataa ma ku kalsoona marka xildhibaanku wuu jeclaan lahaa inuu tago deegaanka tuulooyinka uu ka soo jeedo laakiin horta waxa ka horeysa ma loo diyaariyey jawi ama ma haystaan waa xildhibaanadu 180 meelaha ay booqan lahaayeen magaalo waa tagi kartaa waa kasoo noqon kartaa ama wafdi raac ama dayaarad intaad raacdid Jubbaland aad ka degtid oo maalmo soo joogtid Kismaayo dabadeedna ninka reer Jilibka ah Kismaayo uu kasoo noqonaa isagan ilaan jubada dhexe waxa haysatay dowlad kale ma kartay sidaas unbay sida kalena haddana ay la mid tahay shabeelaha dhexe haddaad rabta johor waa tagi kartaa laakiin it's not easy sida adi aad ku tagtid aadan yabal iyo maartiya iyo cadalla iyo tuulooyinkeeda wixii ka wixii sida hadda uu sheegay saaxiibka Idris degmooyinkii xataa bakool baa kala xirxiran ee maanta ninka reer bakool bay dhab waa tagi karaa laakiin bakool markuu tago sahal maaha inuu ku tago tuulo tuulada kale ee asaga si uu usoo arko dadkana magaalada wada joogaana badi dadka soomaalida tuulaba iyo dadka oo wax soo geliya deegaanka ay ku dhisan tahay magaalo magaalo nin walba iska degan oo nin walba oo isaga markaa uu tagay laakiin dadkii dhabta ah ee indigenous-ka ee ka soo jeeday deegaanka adiga aad matalaysid
حالاتي أنا تولين كفر سيهم. أوكي تولين. أي أنا خوسه لأن أنا سيد عادي أكون بوقت. بروفيسور مركز تولين كمان كلا جسوا طيب لكن الليبان كما دام الجوال هذا وكسو جيدا. مت كمين أوجو خان كرا سراكيش مسؤولين تدول ده يعني ما من الجوالات كمان يعني جو إنه والله صو كلمه. مركز أديك واحد أقيل دي إنسان الليين ما دام أفجوي أو عادي يعني كسو جيد. وشين ل 30 كيلومتر أو 100 كيلومتر موضوع أجرته إن التجوي اسمك تام واحد قل إنه قناة إن هذا التجين ده أنا شبه الله ما يعني كونفرج البيت طبعاً مثلاً أنا صاحبك كونفرج البيت بانسلر ناي لكن أسيق بيره وكسو جيدا سدح تقول أنا شبه الله وصلنا كسو جيدا إسيق شبه الله وصلنا إيمانين يا أنا بيره ودان التجين ما لبدينا موحان سكوية ذي أنا ما حشبه الله وصلنا إيمان وإذا زين بيره ما إيمان ودمو بليه ماشي أنا كرسون سجى جاي أنا لقى دورة يضطك أن مثلا كرسي جاي أنا ويا لوكس وجيده وشبا لهوس شبا لهوس حرمة حرمة يعني حرمة حرمة يعني ولدي سنتين كان ما بقى نبو تاك يعني كابلد وما بقى نبو حرمة شبا لهوس أوكي وركز يعني ما وار وحرته حوالي لنا أمريكا دي لفيريو waxaan ku sheegay hadda maxaa la deegaanada la tiikar waa deegaanada ay ciidamada amni soomti iyo dawladda ay joogan siiba hadda shabeelada hoos oo kale waxa la tiikara maxaa lahay meelaha ay joogan oo diyaarada ay ku dageyso baydhow iyo dhulkaasna saas oo kale baydhow xudur diin soor ala tiikara qasax leer diyaarad ma ba tagtaba waajid diyaarada tagto markan raashinki hata xamar laga qaado ma gaari karo deegaanadaas wuxuu u gaari karin amni daro awli حواي ساكور قبتيب اللواتن كان سنة وضلاً بيلوي حمر وحرنت وضلاً بيلوي محل ما مقدشي يوم شغل ضاس وحرنت ضد قارئ وحرنت هاي أما حي الله لنا عي وحرنت هاي لنا عنو حواي ضد كي أو شباب كه لنا عنو حواي لنا عن ضد مليشي أسعار وصليها هاي دولة ده بيسن كتير إيه سن بكتير بليني مركان دولة ده دولة ده بيحي جوكتها ميلا قاسو أي أمي صمت أي لجوكتها جوكتها ميلا سوالة تيكرا سوى شغل شغل هاد أفقي واتجي أنا بيلوي أنتجي حليلي هادات كور قبتيد محل لها واتجي أنا محل لها حضر واتجي واجد واتجي واتي مركي أبارت إجرتيه هاد لكن هذا الثقة سب بيلوه أتجي بيلوه وحين نقطة دتك حضر دجنا دتك الدين صور دجنا دتك واجد دجنا كل مجال هذا واقص واقع حال لبعد هو العلاس سعرا هذا محل لها بعد أركي سا دتك باري سنة كان رابع له هلا دجنا قارقات بيرليدي لكن بيلوه يجوا أيوة بركة عياله وحين دتك حدا أي ربان قارقات محل لها إني بيروها دي أي كنا قدان بركة وروها ده بيو كجرا قارقات قار لكن دي كانوا ده أبروا كواس إني جوجان وحي لا يهين حتى ضد أبابلو أو ماشي كنا مركان برنامج بدنا جرو هيدا حتى أي أول ساكور قبتدب حلي إذا أبرت ضد كفاية دستان هيدا سام فلك ها هذا كوي إن كا أم ها هذا كوا إنترناشنال كا يكون لوكال إن جيو أو أيضا سوقة أو ضد كاس بارتنا لا معناه أول ساكور قبتي حلي إذا روب محلها بدرك وصقة دبليو في حي كيني جرت فود فواجها ولا قصة تجي كاش فواج وحلها هي كينه ولا قصة تجي هذا فود فجر ويا مكون ليش نلبين من دوال دتك وحلها صباح حرومها وبرك كامك ماذا العجل إذا نسينا دت ساس كوي مد أو بغنا جرو ويران لبعضهم كم كبرين دت ساس كوي ماذا أو إلا يحد وحب إيه سهلين دت يرى وحلا سيا ما بلوضة وحلا وشبا ويو برامج كان فود فجر كاسعب هذا حتى هدفي رصد وحوي وقريب كقاتن إن إدتك صبرك عام وحوى قفك أسود ديجان كيس جوجا دد بيلو العكوسين لهاد تلفون كه وشو بكرت أسود ديجان كيس جوجا العكوسو بكرت ليب ماله هذا بالتلفون على العقل وشو شو بقى مركان كنتم كان كنتم كن أقويس أو كصوت تكتي ديجان دي برلي وبدين دت كان وارلو كوه حصو صار بلون وين مسجل على صو صار دقيرتي صو صار قليدي صو صار سلبوكي صو صار وحوي واقصو تجين حوله مركي كله ما دام وصوب بحن دتكي دتكي واحد في عن قفل بديجان كيس وحقوق طوري كرتها هذه حتى أمني هان أتجويس هذا بموبايل كا وحقوق ده بحنا قرنا وغيران كمان كن أو لسه العك وموبايل ده لو وصل شو بحنا سمينا هي ذي سمينا أي واحد ربان إني كم كاسكو هايان دتكي نبيري وافس وتجين هذه فصل كان أصلا لا محل بيري أي باقصدان سنة كلا أي باقصدان وحلقي أبا وحواي ماشي ونص ونقول نقلب كاس نبجي له ماشي هنا طلع dowladda markay leedahay ama dibanada baarlamaanka ugu baaqaysay leedahay yani waa inay tagaan ugu yaraan 15 cisho deegaanadii laga soo doortay adigana hadda aad leedahay dowladdi yani iska day xal dibanadii madaxdi dowladda ma tagi karin deegaanadaas ay kala muuqataa markay yani qowd ma qashay waxna u qabana Soomaa markay aniga dowladda waxa u maahmaahay maayo magartay laakiin waaqac ayaa la ayaa maahmaah ku filan magartay
xilli baan ka soo jeedo iskaba dhaaf annaga kuwa iyaga waaba la haystaay xildhibaanada Soomaaliland ka soo jeedo oo Hargeysa iyo Berbere iyo Burco iyo Ceergaabo oo aadan adoo qori aadan haysan mari karto siyaasad darteeda ma tegi karaan iska tag xildhibaanka ila yiraahda maana wuxuu ku tegi lahaa hortaba in la ilaa mugti ama boolisi ha noqoto ama amni ha noqoto siyaasadda uu ku tegi lahaa xildhibaanka Soomaaliland ka soo jeeda waa matala la yiri dowladdu ma haysaa waay maxay marka dowladda ay ku leedahay 2012 hadda waxa waaye dowladdu iyada waxa waaye waajibkaaga allahuma ballaqtu way ma kartaa ama tagi lahayda iyo hadda kora wuxuu yiri mid annagoo tababarna la siinayo waagii dugsiyada sare marka laga baxo ee laysa sii jiray ba artay tababarka ciidamada midaa wixii lacal hadii ee meel buurbuur ah oo dhagaxna kasoo jeejeedo la yiraahdo xabad socod ma artay ku samey meesha kurtunaba kasoo jeejeeda dhagaxa kasoo jeejeeda seen ku maraa un anay xabadkay dhulkaan u dhigaa yiri markuu dagaal uu kugu qabsado meel sidaas oo kale ah adaaba keeni karo yiri farsamadii meesha oo adiga xabadka lagu gurgurin lahaa adaab iyadaaba iska imaayso yiri laakiin wili baarta hadda dagaal meesha naguma haye aniga saan kaaga dhaadhici waa adag tahay yiri laakiin maalintaasi maba u baahnido yiri in macalin wax kuu sheego ama tuurta ku garguuro iyo ama madaxa ku garguuro aday sidaa ugu bixi lahayd ku taala hadda waxa waaye nin walba siduu ku tegi karo deegaanku ka soo jeedo isagay ku xiran tahay laakiin dowladdu wax facilities ayada u hayso oo ay leedahay baabuurkan ama xataa bullet proofka aa qaado oo afgooy ku tag ya nina iyada intay shidaal ay ugu shubto oo caawa hadduu doono aniga aan heli kara ma ihi ya laakiin marka aniga aan sidaas oo kale waxay igu suurto gudaan ku yiri madaxweynihii jamhuuriyadda Soomaaliya oo intaasoo ami soomna daba guureysay iyo intaasoo taliyii ciidamada booliska halyeysay watay taliyii asluubta watay taliyii nabadgelyada watay afgooyay sidaasaan wafdi dowladeed ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya hogaaminaya aan ku tagnay laakiin aniga maxamed cumar talxa aan ahay marka aniga aan afgooye degmadayda ay tahay tuulooyinka kasii xagga ummadda aan matalo waxay degan yihiin مريرة زميد عانو المردي للرخيل بلد الأمين بولا كولن ما كرت يا بولا باباي بولا بارت أروندو دات كاسو أن ويسوغا يعني اللي بانك يعني ما أنت آوي ما أرت مصوص عدا لكن وي أجيهن هل أضيبا وحو كي يمد سي إلهي أجيهي سيغان عبسي بوكو جوغي ومركو يمد دات كي أضياش هاد لاي وساسو تاقي مريرة نماشا أني أنشيغا يعني تدوك كيلومتر بي أجرتا أفقوي إيه siyaasadda xataa dowladda iyada ee hadda barkii midan midii ka horeysay ee iyada fashilkan oo dhan ee afgooyay shabeelaha hoose inuu xataa asaga wax roobi waayo ee iyada qayb ay ka tahay dadkii oo isdifaacay oo deegaanka oo iyaga oo annagoo dhan aan tegayn oo annaga aan samaynay oo ciidankii deegaanka oo iyaga hawshooda ee iyaga isku filan yihiin ayaa la yiri ciidan dowladeed baa meesha imaanaya nin kale oo mutatawicnimo oo hubku haysan karo ma jirto dadkii deegaankii inta hubkii laga qaaday ee aniga intii ayaga ee maartay dhib kasoo gaari karta qaarkooda kasoo gaartay ayaa ciidankii dowladana intuu tagay ayaaba moodaa inuu kusoo wareejiyay la yiri dadkaas meesha joogaya ayay uga soo baxeen ayayna dadkiina deegaankan inay isdifaacaan ayay hubkoodiina maartay ayaga qaar wax laga soo qaaday intii kalena waxay markii kasoo baxeen isla markiiba maalintaasi ay gacanta say ugu gashay ilaa yoomana hada laba sano ka badan ya korna waxay ahaayeen dad ayaga amnigoodana iskaga filan haddii xataa dowladda hadda ay kasoo dhex baxday xataa iskaaga filnaan lahaa laakiin dowladdii markaasi jirtay siyaasad xumadii ee iyada amniga ku ciyaartay ayaa shabeelaha hoose wax badan oo maanta ay dadkaasi ay la niyad xun yihiin ayay qayb ka tahay in shabeelaha hoose uu xoroobi waayo siyaasadaasna ilaa wax laga bedelana ummadaasina ilaa hadda gocashada ee ay qabaan waxa ugu weyn dadkii beeraha ee wax soo saarka ee xamar noloshooda iyo waxooda oo dhan iyada xamar waxay ku nooshahay waa labada gobole ee maanta iyada hareeraheeda ma gartay ama shabeellaha dhexe baabuur hadaana kasoo gelin saaki oo yaanyo sida ama dhinaca maartay ee afgooy aanan kasoo gelin ama dhinaca balcad aan kasoo gelin xamar maraq bilaash leel cunaano dowladda markay ugu baaqays marka xildhibaanada ee leedahay deegaanada waa inaad tagtaan marka yani wuxuu u muuqdaa baaq aan yani aan mangal ahayn oo de marka horeba aan laga fiirsanin yani ku dhaqankiis ama yani intuu ka suurtageli kara marka yani waxa soo ma dhihi karaa baa iska fududa aniga raadada xilwaan kasta waa inuu buubaa waa iska dhihi karaa aniga mugtahay laakiin baala ii keenaa ka horeysa ya oo aan ku buubo ya may dowladda laakiin markay hadda laakiin dowladda ha iska tagto iyo meesha anagu aan yiraahdaa gudoomiyaha baarlamaanka budget baa xataa loo sameeyay ayaa jira
oo kunisoonsiyadooda xildhibaanada marka ay inay aadaan ee lacagaha loo qoonday xataa ma la helaa waa lacagtaas wax kale iska badaaya xataa annaga taa waxa waaye waa kulley hadda meesheeda ma taagnin ya taas baarlamaanka gudaheeda ayay khusaysaayo ma gartay laakiin annaga waxyaabaha inta loo diyaariyo qoondada marka wax la dejinayo xataa marka wax loogu talagalayo baarlamaanka inta maamul goboleedyo hadda maanta ay ka jirta labada boqol toddobaatan iyo shanta meel walba ay ka soo jeedaan annaga lacag loogu talagalay xilliyada ayaga inay booqdaan deegaamankooda dhaqaale loogu talagalay baa miisaaniyadda noogu jirtay tii horena noogu jiri jirtay nin tegay in maana teginbo laakiin tegis xildhibaanku waxaa aada maanta isaga niyadsami uu ku qabi lahaa meesha uu matalayo iyo ummadda uu matalayo inuu soo arko ilan ninkaan shacbigaad matalaysaa baa la yidhi laba boqol toddobaatan iyo shanteenii waxaana la yidhi soomaaliya oo dhan oo gobollo iyo degmo iyo mujtamacaad kala duwan oo markaasi oo qabaa-ilo maaragtay ee loo kala saarsaaray ayaana la yidhi idinkaa matalayo ninaanan dadkiisii awood u lahayn inuu soo arko ninaanan tuuladiisii awood u lahayn inuu soo arko ninaan deegaankiisii inuu tago siyaasaddii uu ku tegi lahaana adiga matalaadiina adiga kitaabna gacanta adiga u gelisay ya dowladdii wixii iyada suurtagal noqon waaya laysku eedi maayo laakiin meelo dowladda awood ay u lahayd shabeellaha hoosoo kale inay dadkii ee iyaga ka soo jeeday inay maamul xataa u dhistay ay garan weyday ayaa fashilka ugu weyn xildhibaankuna ee dhib ay ku hayso ay tahay aniga maanta 10 mashruuc baa maaragtay aniga aan waa ugeyn karaa deegaankayga dadkayga ninkaa saaxiibkayga idriis yacni waxa waaye nin maanta intaasu hay-ada sanfa la soo shaqeeyi waaye 22 years aniga kama aanan bixin xilligii jabhadaha waddanka xamar markuu deegaankiisa u yeeray meeshaan jooga ayay walulanaysay magaaladeedii aniga aan ku dhashay ee aniga aan ku soo barbaaray aan ku weynaaday ku garaadsadayna walnaweyn bay ahayd ma gartay waan ka soo baxay ee gurigii aniga aan ku dhashay ee meesha uu ku yaallo oo aanan tegi karin kii aan u soo qaxay ee haddana deegaan aanan ee asal ahan aan ka soo jeedayna markaan imidna ayagoo jabhado ay dirirayaan aan ku noolaa ayaan mashaariic u geyn jiray ayaanan kanaalada u dayactiri jiray ayaan masaajida u dhisi jiray ayaan iskuul u dhisi jiray ayaan OBD u furayay ayaan maaragtay dhalinyaro oo maaragtay oo sport iyo banooni aan u sameynay maanta anoo xildhibaan ah hal mashruuc uma geyn karo ya okay xildhibaan idris goobaha adinka aad tagteen waxaad sheegtay inaad lasoo kulanteen yani cabashooyin fara badan oo laidiin soo gudbiyey qaarna soo diiwaangeliseen maxaad marka adinka gobolada tagay aad uga duwantihiin xildhibaanadan yani aan gobolladooda aan booqanin oo muqdisho joogay ama dalka dibadiisa u safar horta markaan annaga meesha tagnay waxa waa xildhibaanadii meesha yimid aan anaa isu yeelay waa wada kulannay waxaan soo aragnay horta dhibaatooyin badan oo dadka oo lasoo lagooyey oo la dhahay lacagaa la bixinaya bay loo imaado barakacyaashii ahaa oo waxaan aragnay saddex maalin aysan wax cunin marka annagaa isku noqonay waxaan dhahnay maxaa la dhahay magaaladan raashin ka raadinay qaarkood qaylodhaan aan u sameynay oo jaaliyad dibadda ah islamarkii emergency waa noo soo jawaabeen waxaan u gadnay maxaa la dhahay raashin aan u gadnay dadkiiaan meesha dejinay annaga ka xildhibaan ahaan xataa mashaaridii aan qaadanay aan isku dardarnay sidii aan waxaan ku siinay maxaa la dhahay dadkaas oo dad saddex maalin aan waxba cunin oo lasoo lagooyey oo meel xataa ay harsadaan aysan lahayn ayaan waxaan isku daynay inaan annagoo magaaladii joogna ganacsadan aan u yarno dibaddana qaylodhaan aan ugu samayno maxaa la dhahay lacag loo aruuriyo ka bacdi raashin loo geeyo dadkii xataa aan ku qasabnay hay-adihii meesha joogay inay dadkaas ka warqabaan horta howlaha yar aan soo qabanay intaas ahayd iyo waxaan la kulanay magaalada waxaa ka dhacay inta annaga aan joognay dhinaca amni ahaan wadaad weyn oo magaalada maxaa la dhahay imaam masaajid ahaa xilligii taraawiixi la tukanayay isagoo taraawiixi tukanayay aa lagu dilay sheekhaas dhinacaas amnigna waa la dadaalay nimankii dilay waxa waaye waa habeen jimce ahaed oo malayna kulley ninkaasaa wuxuu ahaa nin ilaahay uu jecel yahay dadkii waa hal ka maqneen saddex qofaa dishay saddexdii qof waa lasoo qabtay dhinac kale waxaa dhacay dad barakacyaal oo hay-ad cumaan ay waxsiinayso ayaa maxaa la lahayay ciidamo meesha jooga asxabadeeyey ilaa 13 qofa oo ku dhimatay taasna daadgureenteedii iyo dadkaas cisbitaalkii oo gurmudkii aan galnay dhinaca amniga horta runtiisa odayga suu sheegaayo ma xasilna ilaa ay hadda waa tan haddaa ku dhahayay 20 sano waddadan baydhow iyo xamar qof aadaaba la waysanyahay dadkii waxay miciin badeen inay diyaarad soo raacaan mana awoodaan wax yaran kuu sheega ku dhamaystira baydhow hadda 20 shirkadooda ka furan oo diyaarada maxaa la lahay nin $100 awoodo ma jiro dadkaan waxay rabaan xamar inay iska soo aadaan qaar cisbitaalay rabaan inay soo aadaan haddii ay dhahaan waa soo lugaynaynaana waddooyinkii waxaa joogo dad aan la garanayn oo naagaha hataa kufsanaya dadka dhacayaa jiro oo dareeska milatariga wataa jiro
horta caqabad weynaas haysata saddexdan gobol oo maamul koonfur galbeed ah ya waxa waay deegaanadii isuma gudbi karaan dadkii ma soo bixi karaan dadkii leen waxay saf wax ugu jiraan magaaladii baydhowo dad ganacsataa waxay geysteen shirkado aniga marka qaarkood waxaan fiiriyaaba in shirkadahaba ay ka dambeeyaan oo dadka ciidamadan waddadan leega iyo beledoogle iyo dhexdan iyo afgooye inayba dhigaan aa u malaynaysaa barke waxa waaye dad loogu talagalay in ay mar walbaba maxaa lahay ay ku jiraan maxaa lahay la cadaadis ay ku jiraan oo naagood la kufsanayo ka war 20 sano 10 sano jidkana naagaa lagu kufsanayaa waxaanu dowladan meeshay ka jirto koonfur galbeed aa jirto maamulku meel koonfur galbeed dowlad dhexaa jirto waa usheegnay maamulkii dhexe oo dowladdii hore oo xasan sheekh waa usheegnay arrintaas wax waa ka qaban weys tan hadda markay qabsadeen ayagana waa usheegnay waa fiirinayna ayagana maxaa lalahay hadda waa inkastoo 4 bilood ay jiraan shan bilood ay jiraan ilaa hadda wadooyinkii wax laga qabtay ma leh markaan waxa waaye waxaa jira amni daraa jirta horta ay la aadi waayaan xildhibaanada meelaha la aadayna waa meelaha gaarka waay anaga waa isxilqaannay lacag aan iska aruurinay qeyladhaan aan samaynay waa la soo joognay ilaa uu maalinta ugu dambeysa oo maxaa lalahay aan kasoo tegaynay meeshaan joogni waxa waaye arrintaasaa jirta tan kale waxaa jirto arday badan oo waxaa jirto maxaa lalahay dugsi sare ka baxday oo aan awoodin xataa jaamacaddii barkii magaalada wax soo galaay ma leh dhaqaalo ma leh maxaa lalahay inkam ma leh xataa ganacsigii hoos u dhacay barkii wadooyinkii xiran waxa waaye siciir barar wax walba waxa waaye qaarkood hadda degmada waajid iyo xudur iyo diyaaradaha wax geeyay diyaaradahan oo hadda la kiraysta maaragta 20 dadkana ma anfacayo markaan dadkii deegaanada waa kasoo qaxeen baydhowo ay isugu yimaadeen baydhowona hay-adihii waa kaafin waayeen marka arrintaas waxay u taallaa horta in maxaa lalahay madaxda dowladda kulley waa u sheegayna kula tahay marka xildhibaanada aaday baydhabo 7 yaan ogahay oo 4 kamida wl yani 3 kamida qaraabisaraan ay u tagtay 4 keliya ad ku tagteen islaada marka maadaama koonfur galbeed xildhibaanadu yani golaha shacab ku matalo yani ugu badan yihiin marka loo eego maamul goboleedada kale wax kaafiya marka ma loo waay xildhibaana intee tagan ayay isxilqaamaan adigu waa tagtay amnina yani amni xumana waad ka sheegaysaa dad siyaas oo kale intay ugu dhiiradaan tago ma la waayo oo 7 aan ka ahayn ma horta waa maamulada kale ma ogi odayga naftirkiisa waa tegay afgoy u tegay dad tegi waa jiraan laakiin mostly ma wada tegin dadkii waxay u tegi waayeenna waxa waaye amni ahaan iyo dhaqaalo daro awgeed waxaa laga yaabaa maxaa lalahay hadda annaga waxaan ku dhahnay daro marka maxildhibaanka ay haysato mise laga yaabaa asaga mushaarku qaato waa 3,000 kuma filna markaad mushaar inta ka qaadato oo magaalada aad tagto dad tabaalaysan aa aragta annaga hadda deenaan soo galnay oo 20,000 oo dollar oo kale lacag ah laakiin qof haddana daawanayo wax yaran kuu sheegaynaa runtiis waay dhaqaalaha dhinaciisa waxa waay waa u awoodi weyaan inay tagaan laakiin waxaa la rabay inay isxilqaamaan oo bulshadii ay dhexgalaan waa kasii fiican tahay waxa waaye dadkaa dhiirigelinaysaa marka annaga aan tagnay ummaddii waa faraxday waxa waaye cabasho badan oo magaalada ka jira oo riboodyo badan aanan soo siiyo aan rabno inaan kala kaashano dowladda dhexe iyo maamul koonfur galbeed sida amnigaa ka mid ah dad barakacyaal ah oo raashin la siinaya meesha lagu dhameeyay 13 qof ilaa haddana wax laga qabtina ma leh arrintaas oo kale waxaa waa soo qornay annaga bishii ka horeysay magaaladay ka dhacday waa meel guddoomihii gobolkoo taagan a meesha laisku xabadeeyey 13 qofaa ku qurabaxday dhaawac hadda isbitaalku yaalaa ilaa haddana wax laga qabtay ma leh waxaana ciidan waxaa sameeyey waana ciidamada dhexdooda waay waxyaalo badanaa jiro markaan anaga ribootyadaas dhan waa soo qaadnay annagoo la kaashanayna hay-adihii quseeyey marka waxaa la rabaa in la taga waa muhiim waay macnaha laakiin xoogaa waxaa jiro dhinaca farsamo dhaqaale xumaa iska jirto amni daraa jiro suu sheegaya waa jirtaa laakiin meelaha la tegi karo waxaa ka mid ah gobollada ay joogaan ami somti iyo waa la tegi karaa hataa annaga waxaan isku daynay qaarkeen inay tagaan degmada guurhakaba ayagoo kolonyada ciidamada ay wadanayaan maraawi horta meeshaan tagis micno marka ay ku fadhido anaga xildhibaanka waxaan ka doodayno waa soo booqday ama aniga waa tegay meesha sida uu sheegay meel amisom joogto iyo meel in yaroo markaas ciidamada dowladda ama markaa iyada laysku ilaalinayo difaac looga jiro laftarkeeda inta aniga saacado intaan joogo ama habeen si kasta ay ugu suurto gasho waa la heli karaa ma garta ama waa saacado tagis aniga cadaada xataa waa tegay mogta baydhowo waa meeshii lagu soo doortay waaye usbuuc dhan aan soo joogo aniga doorashadeeda aan sugayay laakiin ammaankeeda ciidamada ethiopian iyo kuwa soomaali ayaa waxay u ahaayeen baydhabo maaratay difaac adagya ayay ku jireen waxaan ku seexanayay waxa waaye in difaac looga jiro laakiin afgooye keliga doolasho meesha la yihaahdo ama heliwaaley
أما حاوتاكو يا حافظ كم ده حافظه لنعس مر كان قرافة يسقالات وصدح كيلومتر أجرت هل كان سمرية تدو كيلومتر أجرت نين ما أنت هرد أوج إيمانه يسود ولد ده هواي راتي حتى ما قاعد لو قرن كر مجرو نين ولي بوحوا قري سوبر كان يا كم أفقو يكو جو مع أن ذلك أفقو يدخل لقد ولد إيه أنت لدون إيه جهلي دون تعلق على قاضو ذكر ده حمر كم الدوينة العقد كسر قشة لقال هذا مارتي يصير لو كلام مارتي ووو كلام باهي مارتي مالي أي لو قلت لك إن العقد لو قصوا دل دل يا سيدا درت يا دنا تورين كا دتك كا إيمانا يا كينا يا بابا يا كينا يا لين تكينا يا قراها كينا يا بامي يا كينا يا بصش كينا يا أنسلات ذا كينا يا جلي ذا كينا ديجر تكينا سيسن تجينا يا وهي أيضا مركزي أي مالنتا أي كو سوق لي مادن أما حولها كينا يا مركي لابنا يا نهل كاسي نفط يا وسو استاجيسا عدولي بنا ونقولي هن إني دعدو يا مقرط يا صاحب كيدريس وارن ريبور حلوان مرولي ب أما تليفون حتى لوجو جارسي دي باتت أبو خبو نين أنا كبر هين مجرم لا يدك كاسي وكسور جيد حتى كوا حلكان أنا ملاه كلا أيها حتى سيدنا كلا ظروفه نقابة نقول بوحواي حرير دتك سؤال ليه هاي صح لكن أنت لكن وحواي قيس تي أكو حيرة يا ليه حتى ريبور كمرك أدي أكنت يا تسين إيسا أو ريبور كوحي الله بحنا كقابنا يو أي ما أكو شيء جيا أنا ما مولدان مر بمرك دم أيها اسم بدل يو أنا دتك باشان عجها ودي جيان هين from beginning oo under the scratch kasoo bilaaw bilow zero xamar waraaba ka yiraaya nimid anaga istaraatiijiyadii xamar nimid galiyadeeda lagu sugaayay ee xamar ay ku xorowday dadkii joogaynaay dadkii madaficda ayo shir gudoominaayo ku soo daadanaysay baanahay nagartay cid maantana waxna waydiinaysa ma jiraan waxa la moodaa dadka xoraa wax fahmayaa ya inayba ogoleyn dad hadda oo maartay bari aan dambe meesha soo aku baari ma gartay siyaasadii marka ayaga ee gobolada iyo degmooyinka waad ogtahay Sheikh Sharif markuu kaga tagay wadanka ilaa iyo shabeelaha oo si meesha u shishaysa la joogaya waana la isu gudbay ciidamada anaga waxaan ka asaasnay ana shir gudoominay baydhow gudoomiyaha kuxigeenka waad aan ahaa xilibanka 15 qofood ayaa laga rabaa keen markii yiri tababarka loo diray qaarta Ethiopia iyo marta iyo Kenya boolasiga markaas la dajiyay wali way joogan nin allah la dadkii ayaga ee markaas wax laga weydin laha ama dadkii mudnaa ahatay saraakiil yihiin haday siyaasiyiin yihiin wili wadankii way joogan laakiin idin maanta hata ku weydinayso degmadaadi afgooyay anay aan ka soo jeedo maamulkeeda sidoo dhisa cid kala tashinaysa male gool la iska bada ya maadaalika adoona matala waxa keena waxa waay aniga ninkaan rabaan ku keena waagii lixdameeda waxa laga sheegi jiray حتى عدان دون عيشان كنا أنا نين مدحوين أو يري بقدر تيا أدو عيش واحد أو غف عنا اللي قانو هلا أنت قلنا حي سمع أرتي كافي نسونال إيه ما أرتي الغاب تا أي سعون جرتي وما أرتي ما ما أدلو ما قطرة ما أرتي نين بقى هو ما يقول أقول يهن إيو أنا نين واحد قرنا إيو نين دت كيس جعلي هين إيو وحي أنا I don't care about يا باور كي أنا وحي سيني عدان دونه إن أنا عيش وزير أنك ديو يا dadana deegaankii laga garanaynin ya oo magacii umadii ee eega mataladoodi aanan maxta aan iska wareeynin ee odayga ee deegaanka iyo akhyaartiisa iyo ulgaduudiisa iyo iskaba dhaafay maartay dadkii ka soo jeeday deegaanka aan xiriir la lahayn ya ayaa dig oo maleeshiya wali waa wasiirka waxa tahay reer hebel ya beeshaasi waxa mataleysa adigu ku xigeenka waa adigu DG gooda waa adigu safiirkooda waa adigu taliyahooda waa adigu kan way wadankiina waxa la leeyahay awood qaybsi power sharing ismaba yaqaanaa ninka ayaga dadka wax loogu dhiibayo mararka laala maalinta aday lagu yiraahdo dadkaaga waa jecelnaa maalintaas lagu baqayaa oo adiga aad ka tala bixinaysid iyo taladooda iyo adiga arimood aad keenaysid marka waxa way hata xilibaanka ma la dhiirigelinayo haduu sacrificer nimu sameeyo oo victim uu noqdo marka deegaanka aniga aan tag dhibaato aniga aan soo gudbiyo aniga aan keeno hata lagu ma jecelaysanayo report kaadi aad keenaysid ya baabad qod qodaysa in lagu yiraahdo dhici karto mid report kan keenay report ka daadin ka soo gudbiseen oo soo u kurgashay oo soo qiimeeyeen dhibaato inay jirto amni ahaato een macluul yani dhinaca ahaato yani gaajada ah
حلبانك حوليه على آخر ريبوتك عينك الصوت يا رسام وسيلة سو كده ضيو إن حتى دولد قد بسام عد إنك آخر سنة اسمه دبابة وش إكزامبل أنا قد قريمه دي بدأ قدومي كحيلان كو قدومي كحيلان قد قريمه دي بدأ أنا هاي يا أنا قد قد دفاع يا وركو وش يا حسين عرب عيسى وياه قد قد دفاع يا قد قريمه قدها وداير أمين جيس ونجهر لكن على أي لون اللي رانا راحي يا قد قد حدودها يا وحنا الوادي مركي دربي كيني أي لسائر وحان تقني حدودك دولو با ما أرتي إيه تضباطن قاري تكنيكا ومجا متكر راتك ما أرتي هكسي قادن اللي يرمينا ديك الأيا بقدن يا يعني إذا كوغا راح دلغي يابا أيان بلد حاو كردعني كوري في دنما أي تاي قدكي إيه لقودي إيه مركاس إيه لغا سمين ربي دربي إيه لغا ديس أيان دور استاقني قد حقيق رادين بانهين أنا غو برامتيري أنا انتي كلا نلا سعودي وزيرا نلا سعودي وزير كاشان ديك اها اساقا رئيس الوفد نو اها شعبي انا سو كلاني قول كي وحان سو ارقني او قدق قيب كتر سن جبلا انت وحا كيمد وزير با كيمد او امنيقا انتا سو ريبور انا غو حنبار سن ايا اي رسكي انقلني شن اي طبن ريبور الا اي هدوان هيا ايا برلمان كي نبدري حتى إنا نكور أخرنا أيام فرصدنا للسيمة إيا عندنا قد إيه أذي واحد شيء يسب حلوان ريبور كي سئيو ما عالين كور إلا جي ألا رأيو أذي ها شق أذي أني عن صوق بطيئو أما أني يبدك أسنا جي ننودري يا لذي كده يسمى إيا أنا حتى برلمان فرصدنا للسيمة إنا نكور أخرنا إيا واحد لغا دي يسمى يا قاني وإيا با أنا بدنا أبنا هستو حلوان هذا إبقى حداد حتى أدشر أدد حدا أدي أد هولي أدي لغودري أدي أد قبتيد ريبورك أدي أد كنديد بعدين ما هو كله مرك نكان وصان نخده إن لسيو حتى كي كان يقول يرجع إلى لهم لكن واحد أدي أد كنديد واحد نكره أدي قال لك واحد واي كيرو ماشي إمبرو أوكي واحد وافهمي ما وافهمي ريبورك هذا ملياد هي سنة يا مسوا أرتو واحد مكوش يا جا قفكو حافي عن مكاسه دولة ده دو أركو هذا دولة إسكت تبعان وياه أديك ريبورك مرك سوق جديد haddii aad geysid oo wax lagu qaban waayo waxa ku banaan in aad la kaashatid ilaan dhibaatooyinka dhacay waxa waa hadda dad 100 kun oo qoys ah beerooda laga soo wado dad xataa dalaliina ku jira meesha oo hay'adaha ilaa 100 kun soo wado laakiin robot kale laga soo deeray oo yahay 3 warqood 4 warqood xilbanka waxa uu leeyahay hortaada kan dhameystay waa isina ma waxa uu dhameystay waxaan ku sheegaa robotkii aan keenay Soomaa meesha waxa laga qaban waayo adiga ina fiirsatid maaha markaan waxaa waxa intii tabartaada qeylan dhaan samee dadkaaga la kaasho anaga sideenu samafal ahaan jirnay hadii xataa hay'adaha ay wax qaban waayeen waxa way xilligi macluush hadaan ku waramo anoo hay'ad u shaqeynaya waxaan sameeyay dadkii markay baydhow ay deegaanada ay ka soo qaxeen ay baydhow la isugu yimid 30 kun oo qoys ay maad dadkii xamar u soo socdeen xamar ay baydhow dhaxdooda ku dhamaanayeen baabuur raac maaystaan ilmi meesha ku dhamaanay anaga waxaan isku dayna anagu aqoonyana inaan dadkii joojin oo contribution anaga aska bilaawno ganacsada aan ka bilaawno dibadii aan qeyl dhaamino waa ka warqabtaa hadda say gudiga abaaraha ay sheegeen 100kiiba 80 dadka macnaa xilliyada abaarta hadda ahayd waxa qayb weyn ka geystay waxa waay qurbujoogta ka geystay waa sax qeyl dhaanta sa sameyn kartaa dadkaaga markaas ina fadhiisid aad dawladda ku haleysid ma aha laakiin dawladda dhig kar dawladda shacabka yani maashi yani ma ku haleyn kartid laakiin waxa kaloo sameyn kartaa dhibaatadaas waxa la kaashan kartaa hay'adaha xamar jooga la kaashan kartaa runtii suuway waxyaalo badan aan la qabanin waa jirtaa markaan anaga waxaan noo fiican in aan mar walba aanan ku tiirsanaanin xataa hadii dawladdi ay iska tabcanta inaad barnaamijyo kale aad raadisid sidii ay ummadaas wax ku yeelay barka ummadan ka soo jeedaa dhibaanka wuxuu ku doodayaa uu ku leeyahay dawlad ku dirtay yani ribootka aad keentay hadan laga akhrisan way taa marka adinka hadda madan taas waa qalad way qalad way la idin yiri qalad way markaan tan kale ku sheegaa xilbanaanada saaka warqabti suu asaga sheegay waxa jira asaga mar aanays baylo aan isla joogo xilligii xilbanaanada meesha maxaa lahay loo tartamay waxaa jiray waxaad arkaysaa dad masuuliyiina gacmaha waxay kula jireen maxaa lahay xilbanaana ayaga wataan oo aqoon lehen oo rabaan inay maxaa lahay dawladda dhexe ay keenaan baarlamaanka ka mid noqdo dadkii aqoonta lahaana walaal macnaha xataa qaarkood loo diiday inay kasoo qayb galaan meesha loo hanjabay aniga tusaale ahaan $100 xataa igama bixinaane dadkayga fadhiistay la xilliyadii 2016 san hay'adan u shaqeynayay tuulo aanan tagin meel meesha male qabiilkii aan ka dhashay waa fadhiistay waxa ay la tartantay ana 7 qof aniga lacagta waxa ay iga shubay qabiilka ay iga shubay waxa maxalla baasidii maxalla 5000 xataa oo la bixinayay ayaga iga shubay $100 igama bixin
ورساسان قصو قلي مركا إنا ندتك هلماما ما ها دي أي لعق أنا اللي قصو دورنا ندتك إصو دورتين إنا محرم مروا البابا أن ما إلو شو إستاغو إلو شما حلمان وحو كارد وذا واحد أهد وربحين آذي اللي ويري ديقان دوا إنا تصوب وقتها وفي نفس الوقت مركا أخرعي تاس تاس وقرع سنعي تاس اللي بقى كوحان أنا حسوسين يا ما أنت ما قا كنا كوجا جيسانا تري بيلو أتصو أرتي إلا كنتم وقارا كنتم كن ما أنت مراكيب معاون الدولدة وحي أوكي تركيا هاي إمارات أهم أوجي هي إذا الدولدة كوا كم أيان لوري جيج عند لوجري اللي بقى كنا كنتم كون إسوا أرك أديك واي مجر ما ولا فريسة تيو ما أنت dadka ugu baahida badan gobolke baan maanta anaga aan u qaybinaa raashinka aanan hayn waa nooc ma burba ma bariis ba ma baasta ba caana ma sokor ba nobody knows ma garsiya dadka loogu tala galay dadka gaajaysan adiga aad intashay oo kale way aniga kuweyga maba ka gudbi karaan oo afgooyab sida lagu geeyay adagoo waxa la yiraahdaa dawladda maba tagi kartaa laakiin beesare laga soo aruurinayo wax loogu ma qabanayo beesadooda waa la arkaa laakiin wixii dawladda ayda u qaban lahayd ayga arki maayaan ma gartay oo waxa maalin walba hortaagan waxa waxa leey wada meeshaas weli ma artay lama xasilinin hadii la tagaxta waa laga soo noqaha ya ha ku jiraana miya weli wada meeshooda naftirka marka qaar way isweydiinayaan anagay in eedeynayaan oo dhahayaan war ama naga jooga ama hata timadaan jooga laakiin laba iyo xas dhex afkooda oo baad labadii sadan anaga hanagu haynina ilaan dadka la garanayo inay eedeynayaan ma jirto dawladdi aniga inagu tuumayaan iwad marka marka ma garso waxna noo ma keenaysan iwad marka waxna noo ma qaban kartaan xataa meesha dawladda joogta hadaan soo baxno bariyad ayaga cun qabateen ka qaaday bar nimanka hadda anaga dawladdu ee ay dagaalka kula jiraan oo yiraadeen wixii idinka meelahaas ka soo lulufataan ceelash biya iyo dhulkaasi hadii idinka aad macaawin aad ka soo heshaan waa la iman kartaan laakiin mara toogasho iyo gowrac waxay ku mutaysanayeen jawaanku qoran oo macaawida ay ka qaadatay WFV ma dawladda ugu talagashay dadkaas su'aasho ku weydiinayaan ka dhaxgal waxay ahayd maraakiibta hadda timid adiga xildhibaanka soo arkay dadka oo magaalooyinka jooga loo tagay dawladda ka samuunanta laha loo geeyay ha waa baa hadda waa u sheegnay maxaa la guud kuwan lagu hayo mesh oo ayana waxba helin wasaaradda gargaarka hata waa u sheegnay raboodida in ay maxaa la lahay barakacyaal xoog leh ee meesha joogan anaga waxaan waa gaarsiin waay hadii dawladdi wax ka qaban weyso waxa waaye waa wax umadana u wada taalo laakiin kama jeefanayna anaga dawladdu iskuma hadlaynayna waxaan isku hadlaynaynaa shacabkii deegaanadaas ka soo jeeday oo dhaqaalaha leh ama ganacsata ahaadaan ama shirkado ha lahaadaan ama dibadda ha jiraan waxa waa haddii meeshaas aad baahidii aad sheegto wax lagaa qaban waayey in aad meel kale aad raadisay si ummaddaas u badbaadin lahayd waay ummaddii annagana aad na soo doorato waa inaan markaan waxaa fiican annagana xilliyada ay abaartay ama dhibaatada ay haysato inaan garab siino waay maa inaan ka jiifano maa waa sax laakiin shacabka maadaama adinka aad matashaan adinkana codkii shacabka intaad qaadeen dawladda u geysan aad tiraahda dadkaas ay baahida yacni ay haystaa oo kontonka kun oo xildhibaankan hadda uu kulahaa markabkaa soo digay mudnaanta yacni ay leeyihiin dadka aydaanu ku dhihi karin ama yani dawladda aysan yani aqbali karin codsiga adinka aad keenteen sidee marka yani shacabkii iyo dawladdii ay sujaan qaadi karaan loo dhihi karaa yani waa dawladdii waxa waaye maxaa la lahay dawladdu saa ka warqabtid waxa waaye meelaha aan sheegayna xataa deegaanada dadka qaarkood oo maxaa la lahay deegaanadu odayga uu sheegayay oo 7 kilometer u jirto hadda baydhowda aan kula hadlaayo magaalada baydhowa gudaheeda markaa ka baxdid7 kilometer markaa u baxday magaalada waxa waaye meel la dhahay makuude ama qurunjiis la dhahay waxaa fadhiya nimankaasaa fadhiya waxaan kuu sheegaa waxa waaye ma aadi karto in baabuur inta laga qaado wadadan baydhowo iyo xamar dhexdooda waxa waaye markay kolonyo ay haystaan oo ciidan xoog leh oo amison uu raaco dadkii la gaarsiin karaa markaan waxay qaadanaysaaba dadkiiya waxay qaadanaysaa waqti badan ay qaadanaysaa si wax yar waqti waa yare waa waqtiay qaadanaysaaba waqtigaas marka intay qaadanaysa aad waxaad markaas awoodi kartid aad u geyn kartid diyaarad ba u saar dadkaas waxaa gaarsiin karta gaarsii ama ganacsatada baydhowo joogta dukaamada kule la wax ka aruuri laakiin ha ku daynin dawladda mar walbaba waxa waaye awooddeeda maxaa la lahay xildhibaan aan bajet la siinin fi nafs lwaqti amnigiis aan la damaanad qaadi karin say dawladda ay u leedahay laftirkeeda yani waa inaad tagtaan deegaanada adigana hadda aad leedahay yani dad yani samafal oo yani hay-ada khayr u shaqeynaya la afduubtay soo markay xildhibaanka kalsooni intuu isku abuur u tagi kara deegaanadiisa yani hadday uu ku dooday say kugu muuqataa marka waxay ugu muuqataa waxa waaye horta dadaalka dawladda goonigeedu ay kaas meel iska dhigan kunahay laakiin aniga waxaan leeyahay wixii warbixin aan soo arkay inaan baarlamaanka aan ku sheego dawladdana aan gaarsiiyo hay-adihii quseeyna aan gaarsiiyo hadday wax ka qaban waayaan in uma jiifanayo ani laba arrimood oo aan anaga waxa waaye xildhibaanka inta yareeya xoogaha differencega nagu dhex jira waxa waaye waa inta muddada ee anaga aan xildhibaanadaba aan kusoo kala horeynay problemka dalka ee mid aniga from maalinta ayada ay bilaabatay jugta
sidii iyada ay ahayd iyo dowladii ugu horeysay marka laga yimid ama imbigaath ama carta waxyaabihii waxba qabsoomi waayey iyo waxyaabihii ayagoo qabsoomi dib looga laabtay waayo anig horta waxaan comparisonka aan samaynayo dowladda hadda joogtana waxa mid ku eedaysan maaha laakiin iyadii waxay ku iyadana qaab daran tahay dadkii horta hadda joogay waxba weydiinaysido qofaan meel wax ka bilaabayo oo asaga oo kow hadda maartay dowlad cusub ee waddanka dhalanaysa oo kale ayagoo xisaabtamayaan waa tahay gebi ahaanba intaa aynu kusoo fmarayna barnaamijkeena aragti wadaag tan intaan dib u kulmi doono toddobaadka soo socda waa anigoo maxamed cali xamaraawi.